waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay meel kastood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Jabuuti oo dagaal xooggan isku diyaarisay inay qaado iyo hubka khatarta ah ee ay soo iibsatay oo la geeyey meel u dhow xadka Jabuuti iyo Eritrea, iyo Eritrea oo iyaduna kumanaan ciidana iyo lidka diyaaradaha ku soo gurtay xadka Jabuuti, iyo labada dal oo isku diyaarinaya inay mar kale dagaal dhex maro, iyo Jabuuti oo rabta inay xoog kaga soo qaado dhulkii Eritrea ka haysatay. Haddaba maxaa Jabuuti ku dhiirigeliyey inay haatan dagaal la gasho Eritrea oo dhulkeedii ay xoog ku soo dhacsato, iyada oo dhowr iyo toban sano ay ka haysatay Eritrea? Yaase Jabuuti dagaalka la gelaya ee ka caawinaya? Waxaa kalan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Suudaan oo gudaha u gashay deegaanadii Itoobiya oo ugaarsanaysa maleeshiyaadka axmaarada Faano, iyo dagaalo xooggan oo socda iyo xukuumadda Abiy oo haatan diidan inay dagaal la gasho Suudaan iyo sababta. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaada. Waagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Itoobiya Getachew Acefa ayaa lagu xukumay 18 sano oo xadhiga. Maxkamadda sare ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa xukunka ku riday Getachew Acefa iyadoo la socda markaasi xukunka lacag dhan oo ganaaxa oo 20,000 oo bir ah, waxaana lagu eedeynayaa markaasi haddaba dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxaana xukunku lagu riday isagoo markaasi maqan. Dhinaca kale, ciidanka Suudaan ayaa haatan la sheegay inay gudaha u soo galeen deegaanadii markaasi Itoobiya ee markaa gaar ahaan deegaanada markaasi ku dhow xuduudda Itoobiya iyo markaa Suudaan ee axmaaradu ay degan tahay. Deegaano ka tirsan gobolka Gondar ayaa haatan la sheegayaa inay gudaha u soo galeen markaasi ciidamada Suudaan, waxaana haatan ay la sheegay kumanaan ka tirsan ciidanka Suudaan in ay markaasi howlgallo ka wadaan haatan gudaha dalkaasi Itoobiya, iyaga oo ugaarsanaya oo dagaal xooggan kula jira markaa maleeshiyaadka qowmiyadda axmaarada ee Faano, kuwaasi oo markaa lagu eedeeyey inay iyagu dileen 7 askari ee Suudaaniiska ah iyo qofka shicibka ah, kaasi oo markaa intay dileen ay meel fagaaraan meydkooga ay wareen. Haddaba maleeshiyaadkaasi ayaa haatan xukuumadda Itoobiya ay horta Suudaan ku eedeysay ciidanka Itoobiya, laakiinse xukuumadda Itoobiya ayaa markii dambe sheegtay in maleeshiyaad ay hawshaasi fuliyeen, waxaana haddaba la sheegay inay yihiin maleeshiyaadka qowmiyadda axmaarada ee Faano. Haddaba haatan Suudaan ayaa la sheegay inay howlgal ka wado gudaha deegaanada axmaarada, iyada oo la sheegay in ay maleeshiyaadkii qowmiyadda axmaarada haatan la sheegay in ay ciidanka Suudaan ay tallaabo adag ka qaadayaan iyagoo ugaarsanaya. Dagaalo xooggan ayaana la sheegayaa inay socdaan, waxaana la sheegay inay marka qaar badan oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi halkaasi ay ku dileen ciidamada Suudaan. Xukuumadda Itoobiya ayaa haatan iyadu diidan in ay wax dagaal ah la gasho Suudaan, waana kibaaqa soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay in dadka Suudaaniiska iyo Itoobiyaanka yihiin walaalo, ay doonayaan markaasi in labada xukuumadood ay ka wada hadlaan wax alaalihii khilaafaya markaa dhib ah ee dhexdooda ka jira. Haddaba sababta uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u diidan yahay inuu haatan dagaal la galo Suudaan ayaa la sheegay inay tahay iyada oo markaa ay qorshe ay wateen qowmiyadda axmaarada maleeshiyaadka Faano ayaa sababtay u dileen ciidamada Suudaaniiska, waxaa la sheegay inay doonayaan inay isku dhuftaan xukuumadda Abiy iyo markaasi Suudaan oo dagaal ka dhex dhasho. Tii ayaa waxaa la sheegay xukuumadda inay ku fahantay markaa oo ay ka gaabsatay inay wax dagaala la gasho markaasi waddanka Suudaan. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Suudaan laftarkeeda ayaa waxaa la sheegayaa dagaaladan ay wado in ay doonayso in ay ku hesho markaa taageero shacabka Suudaaniiska, iyada oo markaa maalintii Khamiistii la sheegay in ay ka dhacday magaalada Khartuum mudaharaadyo waaweyn oo markaasi dad badan lagu laayay, kaasi oo lagu xusayay markii xukunka laga tuuray Albashiirkii Suudaan ka talinayay. Waxaanay mudaharaadayaashu sidoo kale ku baaqayeen in taliska militariga haatan haysta Suudaan iyaguna meesha ay ka baxaan, laakiinse waxaa la sheegay ilaa 5 qof in markaasi mudaharaadayaasha lagu dilay. Haddaba attentionka ama dareenka shicibka Suudaaniiska ayaa la sheegay in xukuumadda militariga ay doonayso inay markaa ku mashquuliso dagaalka laftarkeeda, ayaa dadka qaarkood ay hadalka u dhigayaan.
si kastaba ha ahaatee dagaalka markaasi Suudaan iyo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee maleeshiyaadkaasi ayaa haatan sii xoogeysanaya. Waxay kasoo kordhinay barnaamijyada dib ayaan kusoo qaadanayna. Waa hagaag iminkana aynu gudubno Jabuuti iyo Eritrea. Labada dal ee Jabuuti iyo Eritrea ayaa haatan la sheegay inay u diyaar galoobeen dagaal xoogan oo la filayo inuu markaasi wiigagan soo socda uu ka dhex qarxa labada dhinac, iyagoo haatan labada dowladood ciidamadoodu ay ku jiraan diyaar garowgii ugu xoogganaa, xadkana ay ku soo dhoobayaan ciidamo badan iyo markaasi qalab military oo culus. Ciidanka Jabuuti waxa ay sidayn ognahay dhowr cusho ka hor maalintay u dabaaldegayeen qaranimadooda lasoo bandhigay arrin markaasi hubkii khatarta ahaa ee marka ay Jabuuti soo bandhigtay ee ah mid ka nixiyey marka ciidanka Eritrea geliyeen dardar xoogan. Waxa weeyaan diyaaradaha baariqda TB2 oo markaasi ay ognahay awoodda iyo moogta wacdara ay ka dhigeen dagaalada safka hore ee markaasi caalamka. Jabuuti ayaa la sheegay inay haatan soo iibsatay diyaaradahaasi iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in bishan Juunyo horaanteedii kowdoodii labadeedii meelahaasi ay Jabuuti ka soo iibsatayba Turkiga oo aanay hore u haysanin diyaaradahaasi baariqda TB2. Sababta haatan u soo iibsatay Jabuutina ay tahay howlgalka haatan ciidanka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ay doonayso inay ku soo ceshato dhulka ay Eritrea ka haysato Jabuuti ee marka jasiiradda Dumeira, taasi oo Eritrea ay ka qabsatay markaasi dalkaasi Jabuuti 2008 dagaaladii dhacay. Haddaba ilaa 2008 ilaa iyo haatan waxa ay dhulkaasi ka haysatay Eritrea Jabuuti wax dagaalo dhacayna may jirin. Inta badan xitaa maxaabiis bay ka haystaan askar oo moogta dhowr iyo tobana baa layidhi. Haddaba intaasoo dhan Jabuuti wax dagaala ma gelin. Maxaa haddaba haatan ku kalifay dadka qaar isweydiinayaan in haatan Jabuuti ay xoog inay isticmaasho oo ay dhulka ku soo ceshatay ay u adeegsato, iyada oo moogtay waxa horta dhinacii sharciga marka la eego iyo dee qaramada midoobay waxaa loo taagwaa inay dhulkaasi soo celiso Eritrea. Haatan haddaba Jabuuti waxa go-aansatay baa layidhi inay cududeeda isticmaasho dhulkeeda iyadoo ay markaa xoog ku soo dhacsato. Waxaana haddaba caawinaya oo markaasi isku soo beegantay arrimo moogtay gobolka haatan ka jira. Waxa weeyaan Eritrea oo haatan xukuumadda Asiyaasa Fawarki la doonayo tallaabo adag in laga qaado oo wadamada reer galbeedka ay ku kacsan yihiin. Sida oo kale waxa arrinkaasi dagaal iyaguna haatan doonaya inay Eritrea ku qaadaan jabhada Tigreega ee TPLF. Waa kii jeneraalka ugu sareeya ciidanka TPLF-ta ninka la yiraahdo Wareeda waa kii sheegay ku dhawaaqay in markaasi ay dagaal la gelayaan xukuumadda dalkaasi Eritrea ku tilmaamay inay dadka Tigreega ay laysay. Marka waxaa jira la yidhi marka integrated plan qorshe wada socda ayaa jira baa la leeyahay haatan oo la doonayo xididada lagu siibo ninkaasi markaasi Asiyaasa Fawarki. Qoloba ajenda gaar ay leedahay laakiin dan guud baa la leeyahay. Marka taas darkeed ba Jabuutina haatan uga faa'iideysanaysa Charlesku iyadoo dhulkeedii ay doonaysaa inay ku soo ceshato baa la yidhi. Wararka qaar baa sheegaya in xitaa Getachew Reda uu tagay Jabuuti oo moogtay safar qarsoodiye ku tagay oo moogtay uu la yeeshay madaxda Jabuuti iyo markaa sidoo kale saldhigga ciidamada Mareykanka uu la kulmay, iyadoo oo markaa halkaa inkastoona saxaafadda loo sheegin oo warar laysla dhexmarayo ayaa sheegayay. Taasi oo markaa diyaarad ka timid Jabuuti saldhigga ciidanka Mareykanka ku leeyahay oo ka degtay maqale ayaa la sheegay inuu dib u raacay Getachew Reda oo afhayeenka marka TPLF heshiisiyeena marka ay xukuumadda wada galeen baa la yidhi. Wararka qaarkood moogtay la helay ayaa saa sheegay. Waxaa la sheegay haatan inuu yahay qorshe wada jira TPLF-na waxaa la doonayaa marka inay dhinaca ka soo gasho marka Eritrea oo halka dhulka ay dagaalka dhinaca kaga soo qaado. Dhinaca kalena Jabuuti waxay doonaysaa inay soo ceshato jasiiradan ee xoogga kaga haystay Fawarki, kaasi oo ay haddana doonayso cududeeda inay isticmaasho. Waxaana weliba sii caawinayo dhiirigelinaya Jabuuti iyada oo diyaaradaha baariqda TB2 ay wadata haatan. Ciddii wadata baariqda TB2-na dee wehel kale horta uma baahna iyo awood kaleba. Iyagaaba mugtahada Jabuuti ku filanba Eritrea way iska celin karayaan. 10,000 oo tekhnika xitaa hadduu soo bandhigo iyo moogta hub culus Fawarki xukuumadiisu 2-3 diyaaradooda baariqda TB2 iyo gebiga ugaba dhammaynaya. Habeen iyo maalinba way duulaysaa, way shaqaynaysaa, yacni mana qabanayaan raadaaradu habeenkiiba wax duqaynaysa xitaa. Marka baashan waa mid subxaala, ciddii haysata waa laga subxaala laysta. Sidaa darteed waxaa la sheegayaa in horta diyaaradan ay soo bandhigeen maalintii dhaweytoole ay aad naxdin weyn uga qaadeen moogta Eritrea. Waxaa la sheegay haatan dhaqdhaqaaq xoogan inuu bilaabay markii ay soo bandhigtay Jabuuti diyaaradahaasi baariqda TB2 lidkii diyaaradaha uu soo diyaarsaday markaasi Fawarki oo xadka Jabuuti haatan ku soo guraya. Laakiin lidka diyaaradaha waa kuwii ma garatay Ruushku lahaa
S4 handerinki ayaa barqta TB2 waxba ka qaban kari waayay dagaalka Ukraine oo soo ridi kari waayay oo iyaga laftigooda ay gubaysay. Marka radarku ma qabanayo, waxa weeyaan hub lagula dagaalamaa ma jiro, laser kaliya taa lagula dagaalamaa oo moogtay soo ridaya. Hubka laserkana dama haystaan moogtay Eritrea ee droneska lagula dagaalamo. Sidaa darteed waxa la sheegayaa tan awood buuxda inay isku hubto Djibouti oo markaasi ay dagaalkaasi diyaarsaday si ay dhulkaasi u soo ceshadaan. Waa wixii ka soo kordhay barnaamijka, dambe ka soo qaadanaya barnaamijka intaas ku dhan yahay. Tan iyo kulantii ina dambe nabadgelyo.